dowlada mareykanka ayaa etoobiya ugu degtay inay xadgudub ku sameyso soomaaliya waxaana ay sheegtay inay waajib ku tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda soomaaliya ku-simaha danjiraha mareykanka ee qaramada midoobay robert hood oo ka hadlay xiisadaha labada dal ayaa etoobiya usoo jeediyey in ay joojiso talaabooyinka saameynta taban ku reebi kara cilaaqaadka labada dal ee soomaaliya iyo etoobiya robert wood ayaa intaas ku daray in dhinaca amniga uu saameyn ku reebi karo khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo etoobiya isago oo soo jeediyay in wadahadal iyo isfahm lagu dhameeyo xiisadaha saaxiibayaal mareykanku waxa uu weli aada uga walacsan yahay xiisadaha siyaasadeed ee udhexeeya etoobiya iyo soomaaliya iyo saameynta taban oo ay ku yeelanayso danaha amni ee ka dhexeeya labada dal ayuu yiri labada dal waxauu intaas ku daray waxaan ku biiraynaa midooda afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan ugu celino taageeradeena ku aadan madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya wadahadalka diblomaasideed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisadaha waana dariiqa keliya ee loo mari karo maraykanka ayaa horey soomaaliya u garab istaagay go-aanka ay ku ilaalinayso madaxbanaanideeda wadajirkeeda dhuleed islamarkaanaay uga <us> dhiidhinayso xadgudubyada guracan ee etoobia